waxaan ahay dad xoolo dhaqata ah. Xoolahan ku dhaqanaa hadda abaaro baa jira, abaarahaas xoolihii waa nooga baabeen. Wax badan adiga intii 3 sano ama 4 sano sii gelisa bay xoolihii naga baabeen. dadka loogu talagalay inay ka faa'iideystaan mashruuca kan waa dadka yaani baahiyaha gaarka qaba. Tusaale ahaan aan haysan lacag ay xoolahooda biyo ugu gataan, sidoo kalena xilligii hore meel fog biyo ka doonan jiray oo gaari waayay markii abaartu ay badatay, isla markaana dad xoolaley ah oo yaani ka faa'iideysan kara mashruuca kan. Waxaan aad iyo aad horta uga mahadnaqaynaa dowladda Qatar iyo hay'adda FAO kuwaasoo ka qayb qaatay inay naga saacidaan sidii xooluhu u heli lahaayeen daweyn iyo nafaqeyn, iyadoo tahay waqti aad iyo aad loogu baahan yahay kulul, jiilaala, xooluhuna u baahan yihiin daweyntaas.